السلام عليكم داوديال هالكاني وا سومالي فيسيس هدي اي تاي بوقشادة دي كوباد فضلاً سبسكرايب صار جنال كينا هاني لو بين كمبالي الكسياد ونقطة داودة كوباد موقالة هالكان سوق جلينو لايك شير كومنتي لو داك اسحابتا دو كون سوء دوادة موقال كالو عصوب السلام عليكم داوديال كولانتي وناكسن إذا لهانتين بمالكستو آدوني دا كجوكتان وحنا ودي دين كالاناي مالين وناكسن كون سوء دوادة muqaal kale oo ku saabsan imisa lacag ah ayay YouTube ka sameeyaan oo ah muqaal taxane inoo soo aha oo aan dad badan kaga soo hadalnay maanta mowduuc ayaga waxa aan ku soo qaadan doonaa Adnan oo loo yaqaan boqorka gambiska oo kamid ah YouTube-yada Soomaaliyeed kooda ugu caansan kaliya Adnan kama aanan soo hadlin mowduucan waxaan ku soo qaadanay dad kale oo ka mid ah YouTube-yada Soomaaliyeed kooda ugu caansan hadaba si aad u ogaato gudaha u soo gal channel-keyga oo daawo muuqaal kale oo aan ka sameeyay dad ka mid ah YouTube-yada Soomaaliyeed sida CK and Adna channel Shiino Culay iyo maanta oo aan mowduuc aan ama muuqaal kayagan ku soo qaadan doono Adnan boqor gimiska dad kalena way inoo soo socdaan insha Allah ku soo dhawaada muuqaalkaas inta aanan bilaabin muuqaalkeena maanta waxaan sida caadada ahba ku weydiisanayaa kaana codsanayaa in muuqaalkan aad like dhahdo sidoo kale haddii aad awooddo inaad asxaabtaada la sii wadaagtana waan ka codsan lahaa sidoo kale waxaan ka codsanayaa haddii aad channel-keena ku cusub tahay inaad subscribe noo dhahdo oo aad ku soo dhawaato channel-keena gudaha u sii gal si aad mowduucyo kale aad u hesho مرك اسحبت سو دوالا سو دوالا سو فديست ايش هيك على كانسل ايش مو على الصح وهجاج اسحبت ان موضوع اني ما انت اما مخال كيجي ايان قد جلنا او ان بلابي دونا وحنا موضوع انا سيدان اني سو شيغبا ان كو سو قادن ان ما انت عدنان او لو يقانو بقر كجيمسكا او كميدا يوتيوب ليدا سوماليت كودا ugu magacaween waan huba adigaan i daawanaya hadii aad maqasho Adnan boqolka gimbiska waxaan idaada ku soo dhaceysa imisa lacag ah waa imisa lacagta uu YouTube-ka ka sameeyo aaladda tan YouTube-ka imisa lacag ayuu Adnan ka qabtaa imisa meeqo niyadaada in su'aalo badan ay ku soo dhacayaan waan huba hadaba daawadayaal channel-kan Somali Faces oo ah channel-ka aad ka heshaan xoogaha dhabta ah ee ku saabsan mowduucan aad wada jeceshihiin oo aan filayo in dad badani ay xiiseynayaan maanta inaan Adnan ka soo hadalno channel-kan ayaad ka heli doontaa mowduucyada ku saabsan ee saxda ah ee ku saabsan muuqaalada aan sameeyo oo aan ciwaan uga dhigay imisa lacag ayaa YouTube-ka ka sameeyaan waa hagaag haddii aad jeceshahay qof aanan wili ka soo hadlin in aan idin soo faahfaahiyo ama aan idin soo gudbiyo qaybta hoose ee commentiga ay wala wadaag qofkii loo bataa ayaan ka soo hadli doonaa insha Allah waa hagaag muuqaalkiina ayaan bilaabi doonaa maanta sidaan idin sheegay wuxuu muuqaalku ku saabsan yahay Adnan boqorka gimiska imisa lacag ayuu YouTube-ka ka sameeyaa waa su'aalaha niyadaada ku soo dhacay inta badan soo waan ka jahil bixinayaa ee ku soo dhawaa muuqaalkayga maanta intaana bilaabina sidoo kale waan ka codsanayaa like iyo subscribe waan igu dhibsateen ayaan filayaa in badan waan idin ku soo celceliyay waan ka codsanayaa inaad like dhahdid channel-kana subscribe dhahdid video-gana aad sii faafiso oo la wadaagto asxaabtaada kuna soo dhawaada muuqaalkeena waayahay muuqaalkeeni ayaan bilaabaynaa waxaan tageynaa YouTube-ka afwan intaan YouTube-ka gelin halkaan imaneena waxaan meeshan ku taala sidaad u jeedaan type
the channel name or link. waxaa lagu leeyahay halkan waxaad gelisaa magaca janaalka iyo weliba ama linki haddii aad ka hayso. So anaga linki cadnan kama helno, waxaan gelinaynaa magaciisa. So waxaan leenahay boqorka gembiska, so maahan magaciisa waayahay Saj ayaan leenahay. Okay, waxaa ii soo baxay, dad badan ayaa ii soo baxay. Waana ogtihiin shalan waa idin sheegay, haddii aad magac leedahay dad badan ayaa magacaaga social media ku samaysanaya, haddii aan leed Facebook, YouTube iyo social media dhammaantiisba. Balse kan koowaad ayaan ku dhufanaynaa si aan u ogaano cadnaanka dhabta ayaan doonayno. Waayahay qofkan ayaa inoo soo baxay 135,000 oo subscribe ayuu haystaa, 9.9 million oo views ayaa daawatay, 79 videona wuu soo geliyey. Inuu qofkii dhabta yahay inkastoo aan u jeedno, haddana waan soo hubsanaynaa oo dhanka YouTube-ka ayaan kasoo hubinaynaa. Makeena YouTube-ka ayaan imaanay, waan idinku celceliyaa muuqaalada noocaan ah. Haddii aad danaynayso sida shaashadda YouTube-ka black looga dhigto ama madow looga dhigto, janaalkayga ayaad ka helaysaa gudaha usoo gal. Waayahay halkan waxaan gelin doonaa qofka aan ka hadlayna magaciisa oo ah Cadnaan Boqorka Gembiska, waa kanaa uu isoo qabtay. Intana waxaan kasoo doonay dadka intooda badan ila socda way fahamsan yihiin meeshii hadda aan idin tusayay iyo YouTube-ka inay islahaadaan ayaa muhiimadda aan halkan usoo galnay ee tahay. Waayahay about-kan tageynaa si detail-ka dhan aan u ogaano janaalkan. Waayahay 9,900,000 qof ayaa daawatay qofkii asaga weeye aan sheegaynay. Banaanka hadda usoo baxnana waa ka 86 video ayuu soo geliyey. Sax, qofkan doonayna waaye waan saxanahay. Halkan dabcan dadka way wada yaqaanaan, waa miiska aan dadka ku jeexno oo aan xogooda kusoo gudbinno. Hagaag, maadaama wacdinaan yahay qofkan oo aan isla soo fahannay, hoostan waa uga jeedaa inaan wax idiin sii faahfaahina uma baahnidiin. Laakiin dad aanan ogeyn ama aan la socon, qaybtan weeye qaybta ugu muhiimsan ee mowduuceena uu ku saabsan yahay. Waayahay aan nis ayaa lahaa oo ciwaan ah, oo ah inta qofka uu shaqaysto waxyaabaha uu kasbado ama uu shaqaysto ayaa aan nis lagu dhahaa luuqadda Ingiriiska, inkastoo dhawaqeyga laga yaabo inuu khaldan yahay. Waayahay estimated daily earnings waxaa la dhahaa maalintii qofka inta soo gasha ama uu shaqaysto. Waad u jeedaan lacag ku dhow $10 ayuu shaqaystaa, ilaa iyo 160 US dollars ah, lacag ku dhow ayuu shaqaystaa. 159 US dollars ayaa u jeedaan, waa $160 meelahaas lacag ku dhow ayuu shaqaystaa maalintii. Bil kuma dhihin, waa maalintii. Okay, waxaan usoo gudbeynaa qaybta kale ee ah estimated monthly earnings, oo ah lacagaha bishii uu shaqaysto. Maadaama maalintii kasoo hadalnay, bishiina waa muhiim inaan soo hadal qaadno. Lacag ku dhow ama lacag qiyaastii ah 300 lacag kasoo bilaabato ilaa iyo 4.7K US dollars lacag soo bilaabato $300 ilaa iyo 5,000 lacag ku dhow ayuu shaqaystaa bishii. Lacag 5,000 ku dhow ayaa soo gasho xaal bishii. Sanadkiina waad u jeedaan waa 58,000, waa sanadkii 12 bilood, intaasa soo gasho lacag 60,000 ku dhow ayaa soo gasha sanadkii. Wahagaag muhiimaddii intaas ayay ahayd oo aan xoogaha cadnaan idinkugu soo gudbinaynay.
hagaag guud ahaan muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabangabayneynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaan dib u kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa ammaano allah. Fiidiyogana like dheh, qaybta hoose commentigana nagula wadaag qofkaad jeceshahay in aan kasoo hadalno. Qofkii loo bata ayaan sidaan idin soo sheegaba aan muuqaalka kusoo qaadan doonaa muuqaalka kan nuuxiga. Tan iyo kulanti dambe, fi amaanillah, nooli kulantile, bye bye.